وحبيالي قسمين قد معوني كري بدك قيسي لقوري وكا قابي إسكا قد قادو نفتارا كقادي قولو عذار بي قبري قولي دا أفكا قادو قاد مودي وانقوصة دا يقوصة كاقانون لقبانيا قصبينا قد معوني كري بدك قيسي لقوري وكا قابي إسكا قد قادو نفتانا كغادي قروح دار بي قبري قوردا أفكا قادو قاد مود الوان قوصة ضاي قص الكاقانو ميلي قابانيا كهدان غيلة دير قوم ماذا شعيل قوم دميسين يا قار ماذا بدو بي مبايا يقير لي ساق قرار اللي راد يقيل قونتا اي قليسا مالله قبصادو حفلة دنقو روح بالي وحا قيب لي باح كتير قروح مامو سيوه أن لقوريك قلبي قاني منك غاسكويا لين لقيحك قروح داي يا شرف نظيف جامعني منك دا قروح داي يا شرف نظيف جامعني منك دا إيجا مكين غادة ربي إيجي قرشا لها مضارع علي دان تمر وهدي سقور أحلبا ومضارع علي دان تمر وهدي سقور أحلبا نقام كي يا شرف تبسني هيس كذا ما قعدي وحمامه سيوه من تناقلتي معان بدلوه نظيف لما أجيك أنا جما ذحدي غير نو شعب كذو موقتا وحنو كمقصود نيمه شد كتا أي مهي معان بدلوه نظيف ميل نوق أمتا مدانينا شمع قبهي سوى مهي Somalia is so dawa hada nalinaha Sama kuso ke gena business kan sida uya Misna ka wada rege sta kas kas kat kuwa alate Dabihi ba ya hala gawa hai gai gado hudu Dagal kuwa ege wadaga anantai gulacho Alhamdulillah Rabbil Alameen والصلاة والسلام على سيدنا محمد. هرت أوهرة إلهي ما هذا سكله إلهي كل سكان كل مية أنا ما أنت هكذا نسكوا قوم معني حفلة دن نكون افتتاحه إنه أما نكفره إنه دكان كان قيمها بدن هكذا ما أنت الغفور هيو عادي عاد أيان وفرح سنة غيرنا أنتي إن ما أنت أن وئيرتي ولالكي صاحبكي علي أو إذا هاي مارت ماشة إيمو ماشة شرفت يقروح ده بدن له وأن شاهد كنا هاي أي هالكن ما أنت نوي ماني وحنا لنا هاي الله بركيو وحنا رب لها ماشة إن سعاد لو دعيو وبزنس عاد قروح بدن سود الإيش جينا قلبك ماشة الوجد هايو وقلب عصري او عادي ادو ناسن سي لي شيغي او الى اي دبد لا كان هايو مركا وحين لين هاي مبروك بان لين هاي علي يو مروديسا وحان لين هاي الهي يدك ماشاس وي بركوبي ما ارتي دتك انا وحان ودا وحان كدلبينا ان ماشاس قرح ده بدن سفي عن لو سو عمرو او مرودا ماشا فرتين غرف على نقد شاء تعالى intina meshii imaatayna waad maasantiin sida waraasan aad oo soo qabgashayeen xafladan waraasan intaas aan halkay uga baxaya anaga meeshan mar labaad mar saddexaad wax leenahay allah barakee insha allah taala waad maasantiin shukran baan idin salaamayaa dhamaan dadka wajiyada quruxda badan leh meesha soo amray maanta
waxaan marka koobaad rabaa inaan si gaar ah u mahadceliyo walaalkay marna saaxiibkay Nadiif Jaamac governorkii hore magaalada Garissa eegana u taagan xilka inuu marka la ku soo noqdo oo rajeynayaa insha Allah hadda loo yiraado in doorasho soo socoto booskaasi ma aragtay oo ku guuleysto meheradan maanta aan u taaganahay aniga cali ahaan horta de family-ka waa nahay laakiin business-ka horta baabay gaban fura xaashida commentday markaa waa garab taaganahay waxaan rajeynayaa insha Allah hadda loo yiraado inay u bulaasho inay meesha bulaasho mid lagu dego noqdo insha Allah business moral waa mid barakeysan reer Nairobi meeshu waa meel ganacsi waa magaalo weyn waxaan rajeynaynaa dukaanka yarkan meesha ka furnay inaad nagala qayb qaadataan hor socodkiisa insha Allah hadda loo yiraado waxaan u mahadcelinayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ayaan rabaa inaan u mahadceliyo aanu kala qadqaadaynin halkan waxaa joogda baahda media oo aad iyo aad u badan ragga gacantooda maala ragga maskaxda toojiya abwaanaha jooga murtimaal badan baa jooga waxaan leeyahay aniga oo aan idan kala qadqaadaynin dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin sidaad noo sharafteen aad uga soo qayb gasheen xaflada maanta allah idin barakeeyo nin walbana markiisa iyo maalintiisa waxaan leenahay xagga annaga waan garab taagannahay waxaan rajeynaynaa insha allah hadda loo yiraahdo meesha yar ee aanu furay dhowr sano gudaheed meelo waaweyn inay noqoto yar kala ballaarin hadda loo yiraahdo aad baan idinku mahadcelinaa asalaamu calaykum horta sida dadku faraxsan yihiin marka hore faraxsanaa saaxiibka Cali Dhanto aan telefoonka wada xiriir jirnay wali toosan soo arag baan maanta saragna meheradana waa soo dhaweynaya isagana waa soo dhaweynaya dadka ka soo qayb galay waa soo dhaweynaya kuwa ina daawanayaan waxaan leeyahay saaxiibyaal soo dhawaada meheradani kulay in baa laga sheega oo reer miyiga aan reer miyiga aanu kala ah baan magaalo soo galay kadib dukaan buu arka intuu saa weeyay oo ku indha daran daray buu yiraahdaa maxaa wax reerkayga u baahnaa yaala marka wax badan aad u baahnaa baan ka yaala soo dhawaadan leeyahay aad ma maasantaa adoo maasantaa anoo ku magacelay laakiin iga raw dadku horta markay ku arkaan aad bay u qoslaan bal galabta hal eray oo ama hal sheeko qosol ah qosol way dhaaftay maanta farxad bay maraysaa waa ka maasantaa qosol iyo farxad qosol aragtay farxadna waad aragtay moogtay baa u dhiganaya taa mutiin ha bal way adoo maasantaa asxaabta aad iyo aad idin salaamay salaan ka sakow aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo dukaanka ay furinaysay walaashay Xamdi Guray iyo Saygeeda Cali Dhanto run ahaantii barnaamijyadii iyo dumarka isku qurxin jireen oo cosmetic oo dhan oo dibadda laga doonin jiray waxaa la keenay meeshana la keenay oo dibadda laga keenay waa wada original dibadda waxyaabaha dibadda wax lagu yaqaanaa dibadda wax feeg lagu ma iibiyo wax original lagu iibiyaa wixii dibadda yaala inta la idin keenay marka waxaan u arkaa fursad dumarka kaliya aan idin raggii dumarkaba inay imaadaan meeshan ka soo qayb galaan intaa kasoo hadda marka jaranjarta aan soo koray Xamdiye horta waxaan ku haystaa dukaanka waxa ku qortay ha agaa ku qortay ha agaa macnaheedu leedahay gabdhaha hadda si socdaan wallahi bila magaalada ku soo badanay dhahayeen reerkeena dukaan ay furteen ha agaa macna kale leedahay marka haaga waxa lagu wada Xamdi Guray aad baan u soo dhaweynaa walaashay run ahaantii dumarkana businesska markay sameeyaan badana 190 wuxuu noqdaa successful marka aad baan u soo dhaweynayaa insha Allah hadduu Ilaahay raado ana laftirkayga waxa waaye mar dhaw waxaad arki doontaa big bro quruxdii la sheegi jiray runa arki doontaa insha Allah hadduu Ilaahay raado adoo maasintiin dukaanka hodan kalmadaada aad baad u mahadsantihiin horta kareemada kulligeen wada kareemlayaal baa noqonay waxaan ku faraxsanahay walaashay Xamdi inay ku soo biirtay suuqa Xamdi waxaan rabaa anuu kareemada Xamdi baan marsadayaa waxaan aniga kareemada Xamdi baan marsadaa marka Xamdi waxa waaye alaabteenu ay ka duwan tahay alaabteedu waxa waaye reer Nairobi waxaas barnaamijkaasi aan dib loo arkin sidoo kale meesha waxaa ku jira Cali Dhanto big fanaan baa ku jira waa Cali Dhanto iyo Xamdi Guray waxaan leeyahay dukaankan horta Allah barakeeyo actually wax walba waxay ku fiican yihiin wax la ogyahay tayadooda Xamdi tayadeeda aan soo arkay waliba kareemadeeda waxaan leeyahay hal soo yaaco hal soo tijaabiyo gabdhayo isoo weydiiyo wixii ka yimaada aniga hal soo raadiyo horta maanta aad baan u faraxsanahay maalmahi kale way iga duwan tahay weligay intii wax la furfurayay hooyay dhashayo dee waa sida hooyay dhashay tanoo kale ma arag haa mana tegin dee laakiin alxamdulillaah nasiib baan u yeeshay intaas oo dhan wixii la ii kaydinayay waxay ahayd Xamdi Guray baa ahayd meesheeda iyo weliba walaalkay Cali Dhanto indha daran dardee ma waa kala garan lahay basharo balla cabaa bas waa wax la fursado waxa marka wax badan oo u baahneen weeye mid baan codsanayaa dhalinyaraan nahay inta meesha saarana waa intii dhalinyarada inta meesha saaran waa intii dhalinyarada weli waa intii hablaha waa intii inamada weeye kulli waa intii dhalinyarada loogu talagalay weeye waxaan codsanayaa inaan halkan nimaadno
ina wuliba imaanti keenay inahay al cali ba iska laysaan aanu istaagine inaan wax ku soo kordhino wax ku soo kordhino ama meesha kama muuqo ama kama qno marka waxaan u baahanahay inaan meesheena u nimaadno macbiilka noqono asxaabtayda ku xirno mar walba video gana aan la soo marno inteena wax baan duubnaa kulli qofal ba haymaado waxa ku duubto ha gudbiyo kilibka yarka magaca kaliya ha ii gudbiyo loogada yarta meesha ha ii saar wax kala ma ha reer Nairobi cali hadda isbaranayaan waliba inteenan media ku jirta haddaan isbaranayna intan loogada yarta meesha nalo saaro waa meesha cali waa meesha xamdi waa walaalahay aan soo dhaweyno qurbo fog bu nooga yimid cid u yimid waa islaanaga waa isla soomaalideenan ma kala qaadino reer hebel ma kala dhin ee waxaan naanay soomaali baan naanay islii baan siinahay Nairobi oo dhan xaafadana ka leena marka waan codsanayaa wax ku soo kordhino aan gacanta ka dhiibno gacanta aan ku qaadano intaas aan idin leenahay cali iyo walaasheena meesha meel ka weyn isla bilahan soo socda ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan ku biirno oo meesha aan ka soo qayb galo xanuun ba jira xanuunkana allah naga badbaadiyo gabigeena sanado badan ku jooga allah naga dhigo marka waxaan leenahay meeshana meeshii jirta magaceedu raago kambaniyo waaweyn isku bedesha allah ka dhigaan leh waana mahadsantiin aad baan mahadsantiin mahadsanid abdishukri wadnahay dhagle jilaagi laga daba dhacay oo horta kaliya laa ku salaamayo sadu aad iyo aad ay horta ciil baa ahaayo waxaan dhilahay dhan dadkii iga horeeyay iga wada horyidi wax alayaaliya waxaan dhaho wax alayaaliya waxaan dhaho maba garanayo laakiin hal arin baan ku darsanaya nin oo horta waxaad moodaa in dhinaca dayactirka dumarka loo badiyo oo ragga la dayactirin marka waxaan leeyahay dayactirkaana lagu daraa leeyahay xataa waa isaga baahanahay okay ku jira meel ragga meel la dayactiraya marka si wanaagsan aan xafladii hore aan ogaayo hablaha qurxintooda heblaayo xaliimo waxa laga dhigayaa sineefa lobisba loo ekeysiinaya ayuun balaahay inaan kan kristiyaana loo ekeysiinaya ma arkay wogta laakiin bal iyagana maaragtay dunida hal gaarsiyaan hal qurxiyo inaan meel madmadow oo maaragtay inaan cad oo qurux badan oo amerikaan la socda waa yar rafaad iyo caruurtii iyo horta meesha ku dulbayeen ciyaalka ragga bal raggana aad la qurxiyaan la iyagana tima jariib ay nooga soo arortay yaro iskaraabaysan noogu yar xooqan waa tahay soo durub khadra oo ah kamid ah bahda jilayaasha Soomaalida oo from Kambala dukaankan dirtsba diyaarad loo soo raacay soo dhawaa baayo oo maasanta baayo macantu waa ku dhawaahay mar labaad mar saddexaad waan kaaga mahadcelinaya sida wanaagsada aad madqaana noogu soo dhaweysay ee walaashii xamdi waxaan leeyahay walaal macaan noqo qofkii ay ku noqdaan dumarka ee kisli jooga ay ku daydaan insha Allah waan ku mahadcelinayaa sida wanaagsan aad madqaana waxaan qurux badan noogu soo kordhisay waxaan leeyahay insha Allah ilaahay waxaan kugu rajaynayaa garabkaaga inuu galo insha Allah anagana waxaan noqonaynaa kuwa kugu dayda insha Allah thank you Hodan horta waa gabar jilaa aad iyo aad ogtihiin oo gidin wada garanaysaan waa boqoradii laga daba dhacay markaa ayada joogta ma hadla laakiin ma taas ka qasbanaya ma daa inuu badan yihiin Hodan ay hadda waa ku maasantahay asalaamu calaykum dhamaan aan idin leeyahay xamdi ayada si gaar ah ugu mahadcelinaya koos waxa furta meesha gabdhaha isku qurxiyaan waa in la badiyaa meesha gabdhaha lagu qurxiyo yaa qeyo gabdhaha mar walba in isku qurxiyaan way jecel yihiin laakiin hadalka badan hadaa soo badbadino wax micnaa ma soo kordhinaa waxaan leenahay dukaankan kor ha loo qaado gabdhaha snapka duubo dukaanka markaa ibaadiin snapka duubo waxa ay siiyay gabdhaha kale si wax uga gataan waa ka dee xamdi hambali aan ku leeyahay dukaankaaga cusub baayo thank you walaalo hadaro nin dheer baa dad baan ka qabaa moogtaa nin dheer markaan anigu arko markaan nin dheer anigu arko maaratay inta bal fiir aad saar sabar baan ku leeyahay sabar baan ku leeyahay sabar baan ku leeyahay ala inta istaagu faraas subaxay ana gudal bacayr Cabdi Nasir Dhanto horta anigu waxaan ku ogaa inaad debaasha dhaantada aan madaxa saakooda laga wada siiyay meesha soo gashade bal galabta kalmadaadi dukaankan quruxda badan aan suugnaa furtankis assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh bulshooyinka soo imaatay meesha horta galabta aan Cabdi Nasir Dhanto la dhimaayo oo aabihi ba jooga ninkii baasha iska la sameystay ayaa jooga marka koowaad waxaan leenahay walaalkay Cali Dhanto soo dhow ayaan ku leenahay welcome to Kenya waxaan u leenahay walaashan xamdi guri dukaankan quruxda badan ay furtay xamdi waxaan ku leeyahay dad badan waxa jira ma arta bidaar leh maxamed dhaanto kale ma aragtay wasoo ilooda dowlad bidaartan ku leeyahay dheer qabsaday diide marka waxaan ku leeyahay rag laftooda xagooda yaal ma arta hal isfiriyan leenahay
marka waxaan leenahay dukaankan ki baraka ku baraka baa Allah ka dhigo ki lagu soo wada hirsan Allah ka dhigo ta waxaan maayay go'lay gabdhiya ta bal saano soo yar fiiriya waata maxamed sadow maxamed wuxuu yiri aniga sheekh waan noqday oo masajidka sigiskan ka adima marka baras aayada quraanka kariim waxa ku diri doona laakin barkan ma daad assalamu alaykum adoonu salaam aan Soomaali ka sii joogto salaamu alaykum adoonu salaam aan Soomaali ka sii joogto waxaan leeyahay amidooda israacdo tukaankaana daa xawiyaan allah barakeeyo meel ka soo joogtana waxaan leeyahay muslim qoyaa baa allah u dhigaad baan u salaamaya ku soo dhawaadaan la yaad baan in salaamay salaam thank you ay qadra boqorada makeup ka soo dhaalo wiilka ma koray kala walaal maay maay ay waa yahay bal qadra soo dhawaa galabta kalmadaada ku aadan dukaankan quruxda badan horta aad aan faraxsanahay ma sha Allah maadaama xalfadan meel fog ugu imaanay walaashay ester kurlibaax aya meel fog ugu imaanay waana ku qayb galnay aadan ugu faraxsanahay ma sha Allah shucuurti madal ma soo gubi karo ma sha Allah hadiyana dad ilmo shinay imaadaan safi aan ugu soo xiriiraan aadan ugu faraxsanahay ma sha Allah waxaan idin wadaa waji ka bedelan wajina idin keeno dhan boqorada astaanta jacaylka qarniga halna saaxiib hala si saaxiib saaxiib ester kurlibaax abaay farxaday inta halkaan ku kulano soo dhawo kalmada halkaan kor ugu qaad Amusa. Waana Amusa. Waana Amusa. Assalamu alaykum waan salaamaya Soomaali Maxamed meel walba joogtaan. Marka labaad waxaan soo dhaweynayaa dukaanka walaashay Xamdi oo naawliga aan arkin dukaan noocaan oo kale ah. Waxaan leeyahay walaashay safar dheer baan soo galay inaan ka qayb galo maanta dukaankeeda ayada darteed maan u imaaday Nairobi waxaan leeyahay abaayo dukaankaaga halka ku barakee ma sha Allah reen Nairobi waxaan leeyahay walaashay soo dhaweeyaan ii dimashigay marka ma sha Allah tawana lolly makeup artist Islii khadro khadro ila baa xirdiray horta khadro ila lama karo socdaan ku iman jiray makeup aad ii marin jirtaa maanta horta inaad hadashid waaba ii farxad Okay, assalamu alaykum. Damaantii waad salaamay asxaabta oo dhan. Damaantii waad salaamay. Waxaan maanta ku suganahay dukaanka walaashay Xamdi Gure. Iyadii oo keentay waxyaabo badan oo dadka ka bedelan sida skin care iyo kale waxyaabo natural-ka ah oo jiga dabiiciga ah. Soo waxaan leeyahay waa daawo iyo waxa aad u baratay waxyaabo dabiici ah.